daawadayaal aan idhaahde asxaabta halkan ku xidhan bejkeyga facebookgeyga aan idhaahde aad baan horta dhammaantiin baa idiin salaamaya meel kastoo daafaha dunida aad ku sugan tihiin. Waxaan rabay inaan arrin yar aan maanta idinla wadaago saaxiibayaal, arrintaasoo ah kolley dayfka wax laysugu yahay aakhiraabo layskama celinaayo, dadkuna maanta waxay wax isku yihiin markay wax isku qabtaan, laakiin qofkan waxba kuu qabanayn amba qofkan waxba kuu tarayn waxa laaliya wuxuu kuu yahayba ma jirto. Kowdhey midda meesha taalla waxa weeyaan asxaabay kolley wax yar suga midda meesha taalla asxaabay waxa weeyaan waxaan rabay arrin yar inaan idinla wadaago arrintaasoo ah kolleyba dee horta ilaahay qof walba wuxuu u abuuray inaad adduunyadana uga shaqaysato sidii qof abidkii noolaanaya aakhirana markaad xasuusatid sida qof saacaddaa la taaganyahay dhimanaya. Maanta asxaabay waxaa soo korodhay arrin yaroo muhiima, arrintaasoo muhiimka ah oo ah waxaa jira ilmo yaroo babya gabadh yar oo Yasmin la yidhaahdo oo magaalada Muqdisho ku nool sida lay sheegay. Waxa weeyaan ilmaha yar wuu xanuunsanayaa, xanuunkaasina waxa weeyaan xanuun ay la dhalatay oo ilaa berigay dhalatay ilaa hadda haysta. Kolley dee maanta qofka markuu taajir yahay moogta waxba kaagama baahna, oo isagaaba qofkii markuu wax haysto dee isnoloshiisa maarayn kara, laakiin qofku wuxuu u baahdaa qofka kale markuu waxba haysanin amba markuu qofka kale uu dhaamo ma garatay. Markaa asxaabay waxaan doonayay inaad ila caawisaan arrin yar inantan yar oo wixii dee maanta waxaad meel dhigato. Maanta haddaad $1 meel dhigatid waa wax ku yaala noloshaada ilaa aakhira kugu sugay ma garatay. Soo markaa asxaabay anigu maanta dee waxaan ku caawin karo horta maba jirto. Wixii aan ku caawinayna waxa weeyaan inaan u hadlo
anba aan maxaa la yidhaahdaa de jeebkayga intan waxuu ka soo saaro waxaan ku darsan karo aan ku darsado idinkuna maadaamood asxaabtay tihiin dad wanaagsan oo soomaaliya tihiin muslimiin aad tihiin oo dhiigga idinku jira uu yahay soomaalinimo dee soomaaliduna walaal waxayna isku qabato meel kasta joogto weeyaan qofkii dhibanna inaa maxaa la yidhahdaa la caawiyo weeyaan inanta yar maxaa la yidhaahdaa waa ilma yar oo u baahan tahay in la caawiyo waa ilma yar mustaqbal iyo nolol doonaysa inay dee yeelato inkastoo weli yar tahay oo bebi tahay haddana dhibaatadu imika waxay haysataa iyadana way haysataa waalidkii dhalayna way haysataa hooyadii maanta haddaani maxaa la yidhaahdaa hadday hooyadu maanta maxaa la yidhaahdaa ay haysato wax caawiya amba dee maban soo fadhiisanan xaggan ma garatay laakiin waxaa la yidhi waa inaa soomaalidu dee ay isku kacaan oo wax isku qabtaan ilmaha yar waan idintusi doonaa anigu inkastoon qalbigaiga xanuunay oo runtii ka damqaday oo runtii aan aada iyo aada iyo aada uga ilmeeyey yarsuga ilmaha yar baan idin daawadsiinayaa yaasmiin baa la yidhaahdaa waa bebi yaroo nunuya waa ilmo yaroo dhiban waa ilmo yaroo u baahan dalka dibaddiisa ina caafimaad loo geeyo waxaan jeclaan lahaa qof walba maanta dee haddaad hal dollar xataa iska soo urursaan waa wax xun bay noqonaysaa moogta maanta waxaan lagu khasaarin ba horta bini aadan baa jira marka anigu kolley asxaabay maanta maadaamaan asxaab fiican haysto idinkuma khasaarin idinkuna iguma idaan khasaarin marka inaan iscaawino weeyaan ilmaha yaraan tuso marka maxaa la yidhaahdaa waxyar isuga asxaabay waxaa jira dad bilaa qalbiya oo qalbi lahayn oo hadal iyo maalaayacninimo un meesha